waxaan is leenahay kulanka noocan oo kale ah waa muhiim in xaaladda dalka wadatashi laga sameeyo, talooyin afkaar laisugu weydaarsado, talooyin dhexalgaalana meesha laga sheego. Marka runtii waxaan is leeyahay axsaabta, siyaasiyiinta, waxgaradka maanta isugu yimid, kulligood waxay qabeen dareen ah in dalka la badbaadiyo, xukuumadda talooyin la siiyo, ummadda Soomaaliyeed la wacyigeliyo oo loo muujiyo wadahadalka iyo wadatashiga iyo afkaarta kala duwan inay muhiim u tahay geedi socodka ummadda Soomaaliyeed. Runtii waa nasiib darro in lagu kulmi waayey magaalada Muqdisho ama ay culays uu ka yimid siyaasadeed in kulamo noocan oo kale lagu qabto dalka gudihiisa. Hase ahaatee, haddii xitaa lagu qabtay dalka dibaddiisa ceeb ma laha, oo dowladda shisheeye iyo ajaanib iyo cid kaloo arrintaa shaqo kuleh ma laha. Professor Gandhi oo dhinaciiga fadhiya iyo aqoonyahano kale iyo xildhibaano kale oo Soomaaliyeed ayaa arrimahan ka soo shaqeeyey. Ujeeddadan wax kale ma ahayn in talooyin iyo afkaar iyo wadahadal arrintaa laga sameeyo. Marka insha allah waxaan rajeynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay u arkaan wanaag iyo dad u soo istaagay, u qiirooday xaaladooda guud ahaan dalka ka jirta, gaar ahaan magaalada Muqdisho, in maaragtay talo iyo afkaar laga dhiibto. Axsaabta ka soo qayb galay kulanka maanta waxaa ka mid ah xisbiga Daldhis, xisbiga Wadajir, xisbiga Nabadda, xisbiga Elays, xisbiga Mid Qaran, xisbiga Isbahaysiga, iyo siyaasiyiin waxgarad oo iyagana ka mid ah axsaabtaas qaar lamid ah. Bayaanku wuxuu ka bilaabanaya sidatan: maanta oo ay taariikhdu tahay 22 April 2019, waxaa lagu qabtay kulan ay ka soo qayb galeen hogaamiyaasha qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed, xildhibaano, siyaasiyiin kale, waxgarad, aqoonyahan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kadib markii ay xukuumaddu diiday ama ay culays saartay in kulamo noocan ah oo madax bannaan lagu qabto caasimadda magaalada Muqdisho, iyadoo dhibsatay, cadaaweysatay in xoogaga siyaasadeed ama siyaasiyiinta talooyinka dalka ka wada ama xisaabta rasmiga ah jira inay isu yimaadaan dalka ay arrimaha Soomaalida ay ka wada hadlaan, culayskaas ayaa keenay in dadka qaarkii markii halkan isku arkeen ay yidhaahdeen aan ka faa'iidaysano fursadan maanta aan isu helnay inaan shirkan qabanno. Sababta ugu weyn ee kulanka loo qabtay ayaa ahayd walaac laga qabo halista soo food saartay geedi socodka dhismaha dowladnimada iyo nabadeynta Soomaaliya ee ka soo bilaabmay magaalada Carta ee dalka Jabuuti sanadkii 2000. Kasoo qaybgalayaashu waxay ka doodeen xaaladda dalka ee faraha ka sii baxaysa oo ay ugu weyn yihiin qodobada soo socda. Waxay hoosta ka xariiqeen in xukuumaddu ku fashilantay sugidda amniga guud ee dalka, gaar ahaan nabadgelyada caasimadda magaalada Muqdisho. Waxay kaloo xukuumaddu ka mira dhalin weysay hirgelinta heshiisyadii amni ee ay wadagaleen dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, iyadoo muddo sanad ah kulan aysan yeelanin golihii amniga qaranka. Waxay xukuumaddu mudnaanta ka leexisay la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, iyadoo xoogga isugu keentay caburinta, cadaadinta iyo bacsiga muwaadiniinta ka aragtida duwan iyo siyaasiyiinta talooyinka iyo afkaarta bixinaya. Halkii ay kasban lahayd shacabka ayay taa beddelkeedii si ula kac ah xukuumaddu qaaday tallaabooyin kala fogeynaya xukuumadda iyo shacabka, sida xirista wadooyinka, xanibka dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo isku socodka bulshada, raafka joogtada ah oo ay dhalinyaradu kula kacdo, iyo caburinta xoogsatada iyo danyarta Soomaaliyeed. Tani waxay fursad siisay in kooxaha argagixisada ahi xoogaystaan, fursadna u helaan inay caasimadda iyo deegaanada kale ee dalka isku ballaariyaan. Labo, tala wadaag arrimaha federaalka iyo dastuurka iyo doorashooyinka. Waxay kasoo qaybgalayaashu walaac ka muujiyeen isku milanka hay-adaha qaranka sida fulinta, sharci dejinta iyo hay-adda garsoorka, ay galeen kulligooda gacanta dad tira yar oo hoggaanka dalka haysta oo si joogto ah ugu takrifala. Waxay kaloo walaac ka muujiyeen xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada.
iyo wadada mugdiga ah ee lagu wado howlaha dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka dalka. Talo la'aanta siyaasadeed, daciifinta hay-adaha dastuuriga ah, daahfurnaan la'aanta geedi socodka howlaha dhammaystirka dastuurka iyo doorashooyinka waxay walwal geliyeen shacabka iyo saamilayda siyaasadeed ee dalka, iyadoo markii ugu horreysay ee halis gashay geedi socodkii dhismaha dowladda iyo nabadeynta Soomaaliya ee kasoo bilowday magaalada Carta sanadkii 2000. Jahwareerka siyaasadda iyo arrimaha dibadda, kasoo qaybgalayaashu waxay walaac ka muujiyeen inaysan xukuumaddu lahayn siyaasad arrimo dibadeed oo deggan oo fadhida, iyadoo fudayd iyo ka fiirsi la'aan siyaasadeed ku maaraysa siyaasadda dalka, halisna gelin karta jiritaanka qaranka Soomaaliyeed, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxay kaloo ka qaybgalayaashu walaac ka muujiyeen heshiisyada mugdi lagu galaayo ee taabanaya maslaxadda qaranka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Wadahadalka Somaliland iyo maqaamka caasimadda Muqdisho, kasoo qaybgalayaashu waxay walaac ka buujiyeen in muddo 2 sano ah iyo in ka badan ay xukuumaddu aysan bilaabin wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland, taasoo beddelkeedana ay dhiilo iyo xasaasiyad kicin kula dhaqanto walaalaheenna reer Somaliland. Waxay kaloo walaac ka muujiyeen cadaadiska joogtada ah ee xukuumaddu ku hayso shacabka Muqdisho, iyadoo hor istaagtay dadaal kasta oo lagu badbaadin karo, lagu baadigoobayo in la helo maqaam ay leedahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xuquuqda muwaadinka, waxay kasoo qaybgalayaashu ka walwalsan yihiin caburinta iyo cadaadinta joogtada ah ee lagu hayo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Hoggaanka dowladdu waxay iska indhatireen dhibaatooyinka shacabka Muqdisho oo u baahan hiilo dowladeed iyo dareen in dowladdoodu ay u tureyso. Haddaba waxay cabsi ka muujiyeen in cadaadiska iyo culayska shacabka oo sii socda uu keeni karo kacdoon fowdo horseeda, dalkuna mar kale uma baahna mana xamili karo kacdoon shacbi. Gunaanad, waxay kasoo qaybgalayaasha u muuqataa in 2 sano ee lasoo dhaafay iyo wixii ka horreeyey in wixii hore ay u dhisnaa waxba laga qabanin, balse wax loo dhimay, mana muuqato saansaan muujinaya isbeddel dhinaca aragtida iyo ficilka ah oo lagu saxo khaladaadkii 2 sano ee lasoo dhaafay lasoo maray. Sidaa daraaddeed, waxay kasoo qaybgalayaashu ku baaqayaan 1, in hoggaanka dalku uu la yimaado talo dalka iyo dadka lagu badbaadiyo, lana helo xukuumad kasban karta kalsoonida shacabka iyo xoogaga siyaasadeed ee dalka ka jira, si loo dhammaystiro howlaha masiiriga ah ee horyaalla qaranka, sida xasilinta dalka, dib u eegista dastuurka, qabashada doorashooyin qof iyo cod oo xilligeeda ku dhacda, iyadoo aan la aqbali karin wax la yiraahdo muddo kororsi. 2, haddii ay madaxda dalku iska dheegatiraan baaqyada iyo tala soo jeedinta dadka saamilayda siyaasadeed iyo talada dalka wax ku leh, haddii aan laga dhageysan talooyinkooda, waxaan soo jeedinaynaa in dalka gudihiisa laysugu yimaado shir qaran bisha Juun ee sanadkan 2019 ah oo dalka gudihiisa lagu qabto si looga wada hadlo arrimaha masiiriga ee dalka iyo talooyinkii lasoo jeediyey oo ay xukuumaddu tixgelin weysay. Waxaan ku baaqaynaa in xukuumaddu ay soo dhaweyso in shirarku ay ka dhici karaan magaalada Muqdisho iyo dalka intiisa kaleba, siyaasiyiintana ay xaq u leeyihiin dastuurkan uu qorayo in dalka lagu kulmi karo, talooyin afkaarna laysku weydaarsan karo. 3, beesha caalamka oo baryahan u muuqata
إن إيسان داعات كأهين سياسة دا سوماليا وحان أقول باقينا إن إي مدنات تكوات سيان هولها لفضة بركة أؤه نبذينتا إياد اسمها دولد لماذا سوماليا كان وان توبان إن إي سياسة دا سوماليا سوفر قشتان أو أي أرمها دالك أي كويشان راد آنان ونكسنين هذا وبالله توفيق نحن نسليه يهي إن بيان كاسو هول أدق بولا سوقبت أيوها تلوين آد لو مارتي لفقورة أيوها وحن رجيرنا إن أمد الصومالية سود ويان أو أيو أركان تلوين كان كوار حلقلة إن وحنا كتري كرا قد سعدك أمد الصومالية أن لو أركن كلانكا سياسيين تا سكور دفن أو صوماليو أن ككوبر أو يسيمد أو درين كموجي حالات دالكا إن لو أركوا معارض كريئة لو أركوا وحلقوا صحايو دالك لغو هجاجينايو دولو دون أي سود ويس. والسلام عليكم.